الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسي السجالات يا كتاب كني تحفة المولود بأحكام المولود ابن القيم رحمه الله وحنكسو جرني قيبتي عقيقة أما وانقلك أيا كسو جرني وحصنا عقيقة أما نيف قال قلي حولي لحم جيسا يهلب كيسا إن la kariyo ayaa sunna ah dadkana la gaarsiiyo oo la sadaqeeyo oo umadda wax laga gaarsiiyo qofkuna wuu cuni karaa maalinta iyo maalmaha ka dambeeyaba wuu cuni karaa dadkana inaa maarta qayb la sadaqeeyo ayaa muhiim ah laxmiga iyo hilibkaas la gowraco in la iibiyo ma habboona ama lama ogola xitaa maqaarka neefkaas in la gado lama ogola waxyaabaha ay ku banaan tahay layidhaahdo xaqiiqadu ama wanqalku wuxuu xadiidku ku soo arooray shaata waa neef ari ah wiilkana laba neef gabadhana hal neef walow ay banaan tahay xadiis saxiixa uu jiro wiilka naftiisa in hal neef laga qali karo oo xadiidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam xasan iyo xuseen caqa kabashan kabashan xadiis baa sidaa cabiraya neef neef baa ka muuqanaysa marka sida fiican waa labo wiilka laakiin hala waa suuragal in laga qalo waxaa suuragalay leeyihin culimmadu ma banaanta waa masale kale ah sidii udxiyada in caqiiqada laga dhigo geel iyo lo cala alqowli araajix afarta madhab oo saddex kamida siday qabaan way banaanta iyada oo banaan oo ayaa haddana udxiyada waxaa fadli badnaa geela laakiin caqiiqada ama wanqalka waxaa ka fadli badnaanaya ariga ayaa ka fadli badan hashii geela ahayd ba waxaa ka fadli badan neef ariga maxaa jira iyada ayay sunnadu kusoo aroortay neefka la gowracayo waa inuusan ceeb lahayn oo sidii udxiyada oo kaleba uusan ceeb lahayn waa inuusan neef indhaha iyo la ahayn waa neef lugahala waa inuusan ahayn neef tabar daran inuusan ahayn neef jiran inuusan ahayn yacni ceebihii xagga la shartinayeyba halkaana iyadana sharti noqonaysa waxaa kasoo arooray bacdu salaf horey baan u sheegnaa filayaay in qofku isagoo weyn haddii aan naftiisa laga caqiiqaynin ama aan laga samaynin inuu isagu uu samaynayo maxaa jira sida raajixa waxaa nidhi malaha waqti go-an oo ay caqiiqadu dhammaanayso ma jirto maalintaas toddobaad waxyaabaha la sameynayo caqiiqada kamida madaxa oo maarta la xiiro waa inoo soo socdaa waa baabka xiga insha allah tasmiyada oo magac in loo bixiyo waa baab isaguna inoo soo socda khitaankii iyo gudniinkii waa baab isaguna inoo soo socda marka arrimahaas iyaga ah waxaa laga sameynayaa insha allahu tacaala inta ugu badan maalinta toddobaad ayaa haddii la tamakuno yaa laga sameynayaa marka caqiiqadu waa sunne mu-akad oo aada iyo aada u wanaagsan waa shay habboon inaan laga tegin waa shay ku xidhan layidhi xitaa ilmaha baarinimadiisii ayay qeyb ka soo gelaysaa waxaa ku xidhantahay oo kale in qofkan dhibka la dhaafiyo oo shaytaanka laga xijaabo waxay ku xidhantahay in nicmadii ilaahay lagu shukriyo marka insha allahu tacaala xitaa ilmaha yar ma loo caqiiqayn karaa haddii uu afar bilood gaaro afar biloodba hadduu gaaro ruuxda lagu afuufo ilmahaas waxaa aadi in la dhaqana in lagu tukado in magac loo bixiyo in caqiiqo loo sameeyo yacni wanqal in loo sameeyo laakiin afar bilood wixii ka yar iyagu muhiim ma ah marka sunnadaas iyaduna insha allahu tacaala sidaas aanu ilaalino وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.